السلام عليكم داود كسر دو مركلة إبرام شدنا عفمات كا ومقال كني أحدا هدي له هدم مقال كان وحنا وحل دونا سيد سكود اللي تري كرتا هرمونا دجير كاجا السود اللي ترنا الآن تا هرمونا دجير كاجو وحي كده حلسين كرتا سكود حياة كوي ماذا حمنا هكلا دوان إجير كا هدي قب كم يدأ خنجرة هرمونا دا عابق أما قلق كوي ماذا وحه كده كرتا جير كاجا دباتو بحدوين سيد هرد حمي hoos u dhac taranka ama rabitaanka ayl farabadan caato daran la faxanun sokorta jirka oo la xadin waayo iyo qofka oo isku buuqa ama walwala hormoonku waa danab fariin gudbiye kaas oo dhex qulqula dhiiga isla markaana xubin walba gaarsiiya fariin u gooni ah iyo isbeddelada looga baahan yahay xubinta inay sameeyso si aad u hesho hormoon isu dheelitiran isku taxaluji qodobadan soo socda كو حاشين والبا كو قادو بروتينة دا مهيم كا بروتينة دا جير كاغو او سان ساميسان كارين اي لغو مغا عاو اسانشيال امينو اسيريس وا اين اد كو قادة تا حاشين كا سي ادو عاو سو عاف ماد قب كا مرقا هاگا لفا هاگا اي مغار كاگا بروتينة دانو واح اي قيب كا قاتان حدين تا هرمونة دا ديفشيد كا اي راشين قادة شادا واحاد كهيلي كرتا بروتينة دان هيليب كا اي وكونتا لابو سامي جير ديس جوكتا jirdiska joogtada ah si xoogan ayuu u saacidaa isu dheelitirnaanta hormoonada faa'iidada ugu balaaran ee jirdisku waa xadinta maadada insulinka ee jirka sonkortiisa maamusha marka sonkorta iyo dheecaanada borotiinada ayaa murqaha lagu wada xareyn doonaa si looga faa'iideysto tamar iyo murqadhisid 3 ka fogow sonkorta iyo macmacaanka ka fogaanta sonkorta iyo waxyaabaha macmacaanka waxay ku gaarsiinaysaa isu dheelitirka hormoonada ka hortagida cayilka sonkorta xanuunada iyo xanuunada lamidka ah 4 baro xadinta isku buuqaaga ama walwalkaaga stresska xilliga aad stresska ku jirto waxa ku kala shaqeynaya laba hormoon oo lagu kala magacaabo cortisol iyo adrenaline cortisol waxa lagu magacaabaa stress hormone sababtoo ah waxa uu ka caawiyaa jirka la qabsiga xaaladda adag halka hormoonka adrenaline lagu magacaabo dagaal ama duul fight or flight oo siiyo jirka tamar uu ku wajaho xaaladda adag ee isku buuqa iyo ka falcelinta xaaladda degdega ah sida dagaalka 5 qaado dufanka caafimaadka leh in raashinkaaga ay ku jiraan dufanka caafimaadka qaba ee rabaaniga ah waxay ka caawineysaa ka hortagida cadaadiska ee la kulanto maadada insulinka ee sonkorta dhiiga ka xareysa iyo sidaa oo kale cunta qaadashadaada daraasad ayaa muujinaysa in cunidda raashinka dufanka caafimaadka qaba ay kordhinayso hormoonada jirka siiya farxadda iyo ku qanacsanaanta dufankan caafimaadka qaba waxaa laga helaa avocado-da qumbe loos iyo kuwa la midka ah waxaana looga soo saari karaa cadaadis badan oo lagu sameeyo ama qaarkood markii la kariyo ayay dhalaan dufanka ama saliidda wa mahadsantiin intaas ayaa ku soo gabagabeynayna mowduucina maanta